Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Taariikhdu waa 15 November sanadka 2024. Barnaamijku waa kii galabnimo, waa barnaamijkii labaad. Waxaynu ku soo gudbin doonaa macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee ka dhacay caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe. Intaynu kala maqneyn, waa hubaa inaad si weyn uga hesheen oo aad macluumaadkii ku jiray ka faa'iidaysateen barnaamijyadeedii subaxnimo ee saaka aan idiin soo gudbiyey. Haddaba barnaamijka galabnimo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo aad muhiim u ah. Imaaraadka oo mar kale ka caraysiiyey shacabka Falastiin, iyadoo la sheegay go'doon ay Falastiin gelisay, iyo muqaawamada kale ee reer Lubnaan Israa'iil inay imaaraadku ka saarayaan, taasoo loo macneeyey in imaaraadku uu uga hiiliyey carabtii uu ka soo jeeday Israa'iil. Haddaba sidee wuxuu jiraan sheekooyin la yaab leh oo imaaraadka lagu haysto ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Dagaalkii Xisbullaah iyo Israa'iil ee xuduudka Lubnaan, oo warar ay kasoo kordheenna waan idiin hayaa. Al-Qasaam oo wacdaro cusub ka dhigtay waqooyiga Gaza maanta oo Jimca, iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Baarlamaanka Indoneesiya oo sheeko la yaab leh la yimid oo ka dhannaa Israa'iil, iyana waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa Xisbullaah oo la sheegay inay ka baaraan degayso qorshe cusub oo Maraykanku doonayo in xabad joojin uu ka dhex dhaliyo iyaga iyo Israa'iil. Haddaba qodobada muhiimka ah ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno wixii soo kordhana waan isla socodsiin doonaa. Haddaba haddii aad nagala socoto nadaarashow, iminka aad naga daawanayso, fadlan qodobadan oo dhammaystiran waxaad haddaba ka daawan kartaa sidaad shaashadda ka arkaysaan oo uu ka socdaa barnaamijkan Nadaara TV. Haddaba Nadaara TV ku xirnow, subscribe ka samayso si aad u hesho barnaamijyo ku saabsan warar iyo macluumaad taariikhi ah, waxyaabaha la yaabka leh, iyo qisooyin cajiib ah. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.